التأويل ترك يا إسفلي وسؤال داويني دلك يا إسكالي كان قبيل كديدا لي من ماذا دوناني كان قبيل كديدا لي مانتا وادو جيدان ساكي الى هو برقي الى حل قان او قبل دعي اي تاي بي حركي وينا او مقالة او قويقة او جبصدي لا الله امي الوضع او جبصدي وحي لاي نقو قوليي انا كبسنو ام بوحنو الى حل قان روب ونقو دا ايا مركا وحا لوبا هيا ان لسكو تشدا او حافظو سكو تشدا وان عدنا انا وحبا كسوغين annagu hadda saakay qoladanadii ku soo hormartay gudoomiyaha iyo hoggaamiyeena ay hoggaaminayeen wax badan aan qabanna magaaladu way buuxsami rabtay haddana biyo wali way soo dabayaalaan ilaa laas xadow ilaa bool ay soo dabayaalaan runtii ganacsatada nagala qayb gashay aad aan ugu mahadcelinayna xagga jawaanta iyo maaragtay nagala qayb qaadatay hadda kow ma joogaan biyihii horena ka furiday ka rabaan haddana waxay rabaan in jawaantii la bidiyo jawaan badan la cabeeyo ee meeshii si fiican loo kabisa ayay rabaan gaar ahaan waxaan ugu baaqay lahaa dhinaca xaafadaha in ciidan ay soo qorsheeyaan shanta xaafadood ay ciidan looga qayb galo ay soo qorsheeyaan aan uga qayb qaadanno runtii maanta ciidamada aad uga qayb qaatay waa u mahad celinayaa taliyaha boliiska iyo taliyaha ciidamada xasilinta qooje iyo taliyaha cabdullaahi gudoomiyaha degmada runtii looma kala harin aad iyo aad waa mahadsantihiin asalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللي بنا ذكرنا إذا ما ذكرت كسيدة بهذا الصحافة دبوشة غير هذه كل دول لبنان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كسرنا بيحرك وينائك ويا لي دولات كعاصمة دو سمراب وحن كورها لنا بيحرك ساك أروريه إنه فرمي وصاق قصد الفتحات أو بالعربي سيدي الله سوى قرمدي أي هذا ولي اللي بسوين يهي أو مغربي أن تشوغنو سلام ياشي بيحرك لغا سمينا يهي مركة هرا وحن رمنا سيب الله رينا وقوم هدع لنا cid kasta ka qayb qaadatay sidii biyahan loo hakin lahay sidii magaalada aysan dhib weyn ugu geysan lahayn sida ciidamada qalabka sida bulshada qaybaheeda kala duwan ganacsatada waad u jeedaan waxaa ka shaqeynaya baallo badan ayaa ka shaqeynaya dad badan ayaa soo baxo jawaanna keenay ciidankii ayaa waxaa weeyaan jawaanadii ciidii ku shubaya oo qaadayo dusha saarahaya waxaan rabnaa inaan u baaqno cid kasta oo wax ka qaban karta hadday hay-adaha tahay hadday tahay madaxda qaranka cid kasta waxaan leenahay meeshan waa caasimadii maamul goboleedka galmudug awal hore ayay burbursaneed biyuhu hadday kusii socdaanna way sii burbureysaa gacanha nagula siiyo runtii maadaama 1984-83 la sameeyey biyo xirkan weyn oo ilaa 1 kilomitir ku wareegsan kanaalka weyn oo biyuhu ay ku yimaadaan ma helin dayactir dhammaystiran maadaama uusan helin dayactir dhammaystiran hadba meel ayuu ka fakanayaa hadba meel shay gaaban biyuhu ka goosanayaan wuxuu u baahan yahay in si fiican inta loo kormeero ka-af ka-af laga dayactiro waxyaalo badan oo waxaa weeyaan hore aan loo arki jirin ayaa la arkayaa waxaa ka mid ah markii roobku soo bataan biyihii magaaladu meesha ay ka bixi jireen ma ka baxayaan qof walba gurigiisa hortiisa ayuu wuxuu sameeyey inuu carakaawo ku shubo inuu dhagax ku shubo taa haddii aan la yidhaahdo ummadda waa ka wacyigelaynaa waxaan u sheegaynaa meel kastoo loogu talagalay inay biyuhu ka gudbaan inaanan ka aqbalaynin ta ummadda loo fariisto in biyuhu ku fariistaan ma ka aqbali doonno biyixirkuna wuxuu u baahan yahay dayactir dhammaystiran in meel kasta oo inay jilicsantaha loo arko wax laga qabto waxaad og tihiin bulshadu hadday iskaalmaysato wax badan bay qaban kartaa si ayagana wax lagu sii qabto bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xoog iyo xoolaba isku darsadaan laga bilaabo biri ugu soo horreeya haddii alla yidhaahdo inay naftooda siday habeenkii nabad ugu seexan lahaayeen biyuhu waxay ka mid yihiin colkay ka mid yihiin guriga haddii biyuhu kugu soo galaan sidii iyadoo col kuu soo gala oo kale ayaad uga baxaysaa say marka nabadgelyo taama ugu seexan lahaayeen dhanka amniga way haystaan inay u soo baxaan annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan hoggaamino runtii inta fadhi kudirada la fadhiisto ama facebookyada la galo in la yidhaahdo meesha waxaa weeyaan waxqabad ma jiro waxaa ka fiican inaan wax wada qabsanno
ilmaheena iyo ayatiinkeena iyo aqaladeena iyo dhamaan inaan xifdino waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafada sidoo kale oo ayaguna kaalin weyn ka qaato gacmahooda iyo garbahooda intaba nagula shaqaynayay waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu كان قبيل جديد عليه